السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا مركزوا دوني دا فيدك جوجتان اسكسوا نقود وناكسن سيدنا هلك وكلنا الله سبحانه وتعالى دمان تنبى الله إنه وكل مي جرنو إيرا لأهان شهيسة عيبه إن الله أستر الذنوب تنى الله عافيه ميت كستوينا كم إذا مراد لنا الله سبحانه وتعالى مراد كيسة وسهلا من الفضود إلهي هو قصخره قف كستو إذا كي إذا كم إذا بفرمها قروح دا بضان إدي سو الدرتان كالقعل كوكو دي هاي هاي يتهودي يسو مرسان ويسو قارن وانا تكون مهات سنتيهين تاجر دينا قف كستو إذا كي إذا كم إذا با الله سبحانه وتعالى إنت دي جعشين يكبضن با الله يدين جعلاده وحان إذا كعود صنية فيديو وان إنا لايك تدمانتين قف كستو داوانا حد وقت إنا داواني سينا لايك تيقو كالميسيد سي وضد فر بضان وكارنا وقارو تاجر وين بينا تاسوي تايم هذا القناة كوعصوب تاي سبسكرايب تتابعو جنب لالكنا دارسي فيديو كستون سوقليا وكون سوقارو هذا بوح عن ربع هالكن إن أنك جوابو سؤاله عاد أسبوع عايز ودرتين قار كمدة كل جود بحالقية بين أنا كود الجواب كرين مركا حد بقيبا سوق هذا أو يدك جوابي إن شاء الله وحن ربع إنا يراه ضو مركا تفرين إيسو قريسين فرين تأدي سو دريس السلام عليكم إيسو جوابها أورنين وحد سمي السلام عليكم ده صح لكن فرين توحد سؤاله دي ويديني سيد مركا راعي وحلقيه بقى فرصة ده سينا هشيد أني تفرق عن مركبة عن فرين تادي عن تأخريه عن مركبة قراء كبعدنا عن كسر درس سؤالها عن كجوابيه لكن هدي أتسو قرتين السلام عليكم إيسو جواب وحلقيه بقى قفك كله فرين تيسو لما يستترن تهاي إن أعده وعن مركبة فيريو أدي أنا جوردن ب بعد عكرتين عن كسر جوابه لما أنتينا كرر علينا نقد هذا نديسو جوابي ويا مركبة قاركود ويا هالقف بان هاي أنت بدن ده هولا فر بدن بايجو حريرة عن يوتيوب ككلية هين بإذن الله إيد القاطة دمانتين دعادة ينسكو كالمينو سواشا كوباد وحي كتمد قبر وحي لدي وحان أهي حاس خاصية شيء مالن دويتو أيان نينكي وحانو قادي تليفون كيسا إن او دمر كالي فيديو كول كولا شاكيستو وحانو قادي إن تاسو أي كانتو إن او دنتيسا هالكا كوغوتو وحانا كد أشي إن او أنيجي با إيها وون وايو وان لحد لي خاصية شيء كموان سمي إم حاتلا إغو سينيسا هورتا مدى كوباد وحي تاي إن سوشال ميديا هو إبتلو وحياه فر بدن بانا لغو أركا ما أنت نقويسس فر بدن واحد دمية وسوشيال ميديا سوشيال ميديا هو هدول صنقفكو إس كنترولي كرين رجية دمر بطني وكيف ما أنكر تاوينا كدا عدا هدول صنقفكو إس كنترولي كرين ووح معلم والباقي إنه أركي إنه أنت بدن وح أي سوشيال ميديا ما أنت كل حركة إنه قويسس دمية وحكي ماذا وإنترنت كا هدول صنقفكو إس كنترولي كرين ومشكلة وين كو مركو جوه رئيسي هذا الكا كم مقتنيك على والله هذا الشيء وادنا وانسي وحنا وادو شاكتي طبعا إناد فرين يفر يانكلا تجنو كمادة دقين أنت أود هذا أهواد إسعلي سي أو سجى والله هذا شيء هسيء شيء ولي وكوان سمي لأيه وحين قلنا إسا سيدي الله سبحانه وتعالى والدين تنبأ إن فري أما قرآن كبت المامي مشكلة ده شرط مركن إلا بدين إذن دحت على وحين قلنا إسا مركا إن رير كاجا يرير كينو معناه لبض لنا عبا لبض رير بق إني أرنتي مركن دحي مادن وما نملاين يو نن وحون حشاده وكذن بيو إن أقبل دونه إن ريركو وليبا قبل ريرك أو كقبا إني وحا مقلان وما ملاينيو هداد كتير هاد أرينتا تن مريره إنو أجينا أو دح لقنا إيهو مركا هاي نسوكا لدح قلاني وحان هوبا إنو كوان سمي دونه وهادور ربا إنو ريركي سار لقضو سيدة كلية اللي بدي إنو أتكوه شين كرتان وينو وحان دايو وينو وحا كان كوان سمو فرحا كقادو مدة كلا وحين نقول كرتاح ديبا أي هذا الربين إن الرهير كده صوكا لده جالان حالا بضم واحد على الرهير كمر كميش صوكا جالان بمشكلة دو إن أنتي هرا كبدتو ويد عدا وواحد عدا إن استيراد الرهير كوه حاليا لكن حل كميش اللي جرب الرهير كي يو يسي كلا دران والله بضم قلا أي مرة قلا إن على صفته تحس أنا مشكلة ده قاركو تسيب بالعريسة وعند سمين كرتان إن أت كانسلينغ راتسان وعند وحيابها كانوا كلا وإن راتسان قف إذا كلا لده جالا علماء المساجد كأد شوكتان مجال هذا أد جنتهين إن أد ده شيخية ده شو جمد كم ده أدو تكتان أرنتين أوبن دكتان أو إذا كلا ده حجلا سدا ساعة أنا جا إيه موقت إلى أنا قرحان إنه رهير كاس وكد جي كرايو أدو قلنا فهان تعدا إن تعد نف أهان تعدا بتبعدين كرتيد جورجا بتبعدي وقف بين آدم واحد كان واقلت كدعي وحيس كعادي يستم مددر أو قرصونا بيهيد لكن هاد إلى هيبا كتصي الله سبحانه وتعالى أبري واي أنت بدن إلهي أمّا برينا قفك أينو نلوش اللو داقنو هدى وحكا قرمانا موحنوك هاللابان اللهم برينا وينو هابارنا ووينو ماركتي رفنا شاكيكو مجيرو وحان او سماينا يا وح أبسلود للقاذن كرماها قف أقبالا يا مجيرتو رق يدومار با وحاكاني وح لقاذن كرام لا أقبالي كرماها لكن أدوغو اسكود دي بلنات حال رادي سيد حالكي إساقات كبلوضي إساقي واكو مقلي واي umma malaynaya marka inuu haye ku dhigi doono wuxuu koornaya waxan waa deenayaa fadlan reerka hanu keenin
وانا وحن رجينيا انو نين وان سمان نقضو او مركا الله سبحانه وتعالى وكمدو بي وحكن فول حمضا الهين او قرنسي نعمد او سيي قرق او تالا سواش اللي بعد وحي لاذا هاي نين ايان وضا صعرنا حسيشي نينكي مركانو سديد بلود مسا سقال بلود مالها وضا صعرنا ايان وحنو قادي انو بلود لي هاي او قيلو سادرتيد مركان كلاها اللينا وما ملايني انو ديني ايه محاد ايقولو تالنسا هرتا هدي آذن حرير مركات كوچرتيد هدادن اقبالي كرين قفكو عادد اي نقنك او لي هاي واحد هاي ستا فرصد اد حريرك اوغا بحديد واحد دادك سومالي ده هاي اي ليهين قفكو والو دلقاتا بريبو اسبدالي دونا ولا ليالو چلچلا عنو عانا اسكداية واحد لغو غرغر تاما با هم با قفكو إساقا لغربا إنو توسنا دو واحد دومر بدن آن كمقلا دومر بدن بان كمقلا ان نمبال اسكا چف چف تا ننك انتي ان لأك باد چف چف ايسا بري اور با ديالان دون تا adigii baba dumara oo ilaahay jilicsanaan baydi ku jirtay inaad laydin kaalmeeyo laydin garab istaago wax leeyd la qabtaad rabtaan balka warraninkii xaal dhan haduu qayilay sariirtana uu saaran yahay jiifo adigina fooli kugu dhigantahay ama wuxuun si ka yihiin ama hadda aad dhashay oo cunug yarka xataa aadan u kici karaynin hase yeeshee isagii hurdo waad qabsanaysan sax badina dadka waxa dhici karta inaan kuma miisaamay hal wadan oo kaliya waxa dhici karta inaan wadankii hooyo joogtid oo dadku kaalmay ay jiraan laakiin qurbaha marka la joogo hawshaas waa ka duwan tahay tii wadankii hooyo marka ninkan hadda aad la socotid ee balwada leh laba mid bay noqonaysa ama inuu balwada iska daayo ilaa adigii ma aqbali karaysid ama inaad isaga iska daysid oo marka aad isagii tirada walaalow aniga adiga xirirkeena halkan ku daa waayo balwadu mushkilado fara badan bay ku keenaysaa waliba qurbaha dad joogtidna waxaaba laga yaabaa inay sabab kuugu noqoto in qofkii aad jecelayd nolosha hadda la gashay la xiro bahalkan hadda aan video ku sheegay meelo fara badan oo adduunka ka mid ah waaba la isku xiraaba marka saa darteed hadii balwadii aad qaadan karin waa walaalka waani wax u sheeg isku day inaad ka goysid hadii uu goyn waayo ma ahan wax aad qofkan marka ku aqbali karaysid ama aad xiriir inta la sii wadid aad guri la sii waayo waxan waaba diidanta haddaad ba diidantahayba bari markaad guri wada gashaan rajalaga ma qaba inuu daayo waxaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo shaahay isoo kare warka iska daayo been baa lagu soo xerageliya runtaa lagu dhaqaabay soomaali uun jirtay sax laakiin been ma ahan run buu kugu xerageliya haddaad ku aqbashid oo marka aad yeeshid oo tiraadid okay bari wa malaha iska dayn doona been ma aha runtiisu kugu xeragashanaya runtiisana wuu kugu dhaqi doonaa bari hadduu ninku balwad leeyahay waa mushkilad hadhow berri caruur baa dhali doontaan mas-uuliyaddii uu qaadayo waxyaabo fara badan oo waxaa jira la xiriira guurka oo la imaanayo mas-uuliyadaha mas-uuliyadahaasoo dhan baa dayacmaya marka adiguna fahantaada haddii aadan aqbali karin xiriirka waxaa kula gudboon inaad iska jartid haddii ninkaasu uusan dayn karin su-aasha saddexaad waxay leedahay waa wiil wuxuu leeyahay gabar baan aad u jeclaa muddaan wada soconay hase yeeshee gabadha tani way ixumaysay stress fara badan walwal iyo islahadal ayaana ka qaaday iyadiina gacanta kuma hayo oo xiriirkii way ii jartay maxaad igula talinaysaa kow waxaan rabaa inaan ku yiraahdo horta ilaahay subxaana watacaala taladaada saaro waxani waa addoon ilaahay uu abuurtay addoontana qalbigeeda allah subxaana watacaala baa gacantiisa ku haya ilaahay horta bari labo walwal iyo walaac iyo stress badanna ha ku dareemin waxaad naftaada ku qanacsanaataa waxa kan inay ahaayeen qadar ilaahay sidana qornayd adigana waxaa lagugu talagalay in xaaladaha adagii ku soo maraan inaad wax ka baratid jacayl fara badan baa ku soo maraya noloshaada laga yaabay inaysan tani kuugu horeyn mid kale haddana ku soo mari doona oo hubaal ay tahayd ku guuldaraysanaysaa haddana mid kale ku soo mari doona ood ku guuldaraysanaysaa waxaan rabaa inaan idhaahdo markaan in fara badan fiiriyo meelaha raggu ay ku guuldaraystaan xiriirada waxaa kowka ah inuusan shaqaysan oo uusan isku duba dhacsanaynba ninkii haddaadan shaqaysan dhaqaale ku soo gelin waxbaadan haynin guriga hooyada weli canjeeradaad ka cunaysid dee gabari markaa maxay kuu sheegay wayba ogtahay wayba u jeedaaba inaad waqti lumis tahay waqtigeed uunbay kugu luminaysaa waan ku jeclahay uunbaana meeshii taalla wax intaa dhaafsani markuusan jirin gabdhuhu waa qasab arxan darro iyo naxariis darrana kama aha saa anigu aaminsanahay ee qofku dantiisuusan meesha ka arkin qofku hadduusan dantiisa meesha ka arkinna ma kala jeclo qofku waxa uu maray waayo hadday kula joogto sanado badan xataa ma guursanaysid waxba gacanta kuma haysid xiriirkiinu horeyba uma socdaba waan ku jeclahay iyo baybe iyo good morning iyo subax wanaagsan iyo maxaa haysaa iyo warka isii ka badan ma haysid sax tanaa marka rag badan caqabad iyo mushkilad ku noqotay marka waxaad samaysaa isdhis nafahaantaada shaqo raadi hal abuur qof leh noqo qof karti leh oo dhaqdhaqaaqaya noqo gabadha markaa rajadeeda waa kugu weynaanaysaa oo rajada kaa qabtaa waa ballaaranaysaa laakiin haddaadan dhisnayn sidan iyo ka daran baa kugu dhacaysa su-aashanaad waxay ka timid wiil wuxuu leeyahay gabar ayaanu muddo 10 sano ka badan
isnaqaanay gabadha tan waxbarasho wadaag ayaanu ahayn isku iskuul baan dhiganaynay hase yeeshee mar dambe ayaanu isjeclaanay aniguna jacaylku igu soo horreeyey markii aan muddo wada soconnay ayaan waxaan ogaaday in isku dhufashada xisaabta noloshu ay iga qaldantay waxaa dhacda xaalado badan buuq iyo muran dagaal iyo masayr fara badan inuu labadayda dhexdeeda uu ka taagan yahay gabadhii in aan xumeeyo ma rabo anigana iima muuqato shan sano oo soo socota inaan gabadha tan guursanayo haddaan damcayna xiriirka u jarana waxaan ka baqayaa inay qalbi jabto oo uu qalbigu xumaado maxaad igula talin lahayd gabadha tanna waqtigan hadda aan joogo wax jacayla uma hayo horta su-aasha tan markaan akhrinayay aad bay u dheerayd laakiin waan isku dayay bal inaan soo koobkoobo dhinacyo fara badan wiilkiina waa laga yaabaaba inuu dhegaysanayo su-aasha tan jawaabteeda horta waa marka koobaadee gabadha tan waxaad sheegtay markii hore waad jeclayd oo jacaylkiinu caadi buu ahaa muddo dheer baadna istaqaaneen maantana inaad xiriirka u jirtid waxaad ka baqaysaa in ay gabadha tani qalbi xumaato ama ay cisbitaal gashay wixii la mid ah waxaan arkaa kow horta dagaalka iyo buuqa iyo muranka iyo masayrka tirada badan dabcan waxbaa keenaya uma baahnid inaad xiriirka ka baxdid ee hadda waxaa ii muuqata inaad xiriirka mushkiladaha yaalla aad xallisaan waayo haddii aad hadda tirada xiriirkan waa ka baxayaa dabcan xiriir kale berri geli doontaa tani hadday caado kuu noqoto xiriir walbaba waad geli mushkilad baad ku arki waad ka bixi mid kale aad geli waana waxa dad fara badani ay hal xiriir aysan u joogi karin waayo mushkiladaha ay ku markay mushkilad arkaanba wuxuu leeyay meesha tan bilaa mushkiladina tahan mooday wuu ka tegay waayo qof bini aadam weeye qofku qasab wax badan baa idin dhex maraya wax badan baa idin qabsanaya muran baa imaanaya ilkaha iyo carabka isugu dhow waa isqaniinaan haddaad tiraahdi marka gabadha tan waan ka cararayaa ogowna shalay si wanaagsan bay kuu aqabashay adaana ku bilowday adigii markana fahaantada hadda waxaad aragtaa shan sano oo soo socota inaadan guursanayn aniga waxaa ii muuqata maadaama aadan guursanayninoo tala aysan kuugu jirin waayo sad ii sheegtay fariinta markaan akhriyey lacag hadda ma haysid inaad shaqaysato wuxurursataad rabtaa waxaasoo dhan marka lasoo duuduubo waxaan ku dhihi lahaa gabadha sidii shalayba markaad xiriirka u sheeganaysay aad u hor fariisatay uga codsatay maantana u hor fariiso gabadhiina wax kasta oo jira iyo waxaad isla soo marteen u sheeg waxaan tiraahdaa waddadaynu soo marnay waatana waxaana ii muuqata anigu shantan sano ee soo socota inaan hadda guur diyaar u ahayn maxaa kula gudboon waxaan kuu hubaa haddii gabadhaasoo ay guur hadda diyaar u tahay inay ku oran doonto markaa walaalow shan sano soo socota kuma sugi karo markaana waaba saad rabtay tartiib way idin kala dhammaanaysaa laakiin inaad adigu hadda xiriirkii kaf u siisid adigoo laga yaaba inaad waxba u sharixin adigoo laga yaaba waxba inaadan cudurdaar siinin waxba aadan u aabba yeelin qasab qof bini aadama qalbigiisa dhaawacaysaa bini aadantinimadana kama mid aha inaad gabar intaad jacayl ku bilowday ay ku aqbashay ku soo dhaweysay muddo kula socotay inaad maanta cidlo uga dhaqaaqdid markay filanaysay inaad garabkeeda noqon doontid waa iska dumar waxyaaba fara badan oo ka qaldan baa ka dhacaya midda kale jirta waxay tahay haddii waxa ku bedelay uu yahay qof kale waa dhacda xaaladaha qaar haddii waxa ku bedelay ay tahay gabar kale oo dib ka baratay ka fiirso sababtan kuu leeyahay maxay tahay waayo waxaan ogahay nafahaanteeda kolley qisooyinkayga waa daawanayseen waxyaaba fara badan oo aanan idiin sheegin baa jira laakiin waxyaabaha nolosha aan ka bartay baa waxay tahay nafsiga qof aad ka qaadid ama qof bini aadama nafsigaad ka gashaa meelna ma harsado wuu ku daba taagnaan doonaa ilaa uu ku qabto ilaa uu ku qabto oo qofka dambood guursatadoo adduunka ugu jeceshahay baa wuxuu kugu noqonayaa cirkaa laga soo ridma maqli jirtay qof dhuuntaa kuu gala oo nolosha aad ka raaxaysan weydid oo waxba qaban weydid oo isagii qof gabadha dambe aad aragta waxaa laga yaaba jacayl fara badan ilaa xad inaad u qabtid hase yeeshee iyadu siday rabto haddayna suurtogelin si kastood u necab tahay bayna ku tiraasaa haddaad yeelin nagu kala wad waad ku ciqaabmaysaa marka hubaalna wax badan baan arkay rag badan iyo dumar badan oo nafsi urursaday wuxuu ku sugay maalintay guri galeen aroos weyn bay dhigteen maanta dhan hala boodboodo buraanbur fanaan hebel heeso wax walba aroos qurux badan guri weynoo qurux badan oo la cajabay baabuur limasiino dheer oo laysku qaaday saddex bilood markii la joogay labada qofkii shalay guursanaya jacaylku guursaday ba wuxuu kuleeyay ifka maanta waxaan ugu necbahay gabadha maxaa dhacay markaad wareysatid wuxuu kuleeyahay hal waxbaa niyadeeda kusoo dhacaya maxaa dhacay nihow qof baan hadda ka hor xumeeyey ujeeda marka waxa kani waa nafsi waxaa fiican maadaama shalay marka aad xiriirka toos u wada bilowdeen oo labadiinu isku ogeydeen ood shalay ka codsatay sidaad shalay uga codsatay maantana u hor fariiso meesha aad ka taagan tahayna u sheeg adoon xumayn caayin u gafin
ammaantaydi waxay ku wanaagsan tahay u sheeg walaalay tanan u malaynay ani adigu inaan isku keerinin marka bal waxay ku tiraahdo dabcan iyadu waa fikrad beelade u ogolow fikradeeda inay kula wadaagto waxa laga yaba marka 5 sano oo dambe kuma guursanayo marka tiraahdo waxaan ku hubaa inay ku oran doonto okay walaalow 5 sano isma suu karnaa anigu kuma suu karo 5 sano markaana xiriirkaas sidii aad tartay buu noqono halkaas ayuu ku dhamaanaya laakiin intaad wanaagi idin ka dhixiyay aad tixgelin siin kartid tixgelin siin dhamaantiin inteenu video kale dib ugu kulmayna waana walaalkeena yuubo idin la wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.